kusoo dhawaada warka duhurnimo ee calanka media. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay subscribe, saar gambeelka furo, daawo wararkii ugu dambeeyay. Waa duhurnimo isniin ah, qodob xasaasi ah ayaa inoo soo socda, fadlan nala joog. Marunba in Al-Shabaab ay isugu doonto amniga goobaha doorashooyinka iyo sanaadiiqda meesha lagu codeynayo, warbixin xasaasi ah ayaa laga diyaariyay qaabkaasi ay ku suurageli karto. Waxaa muddooyinkii dambe dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ay shaacinaysay in dalka guud ahaan laga qaban doono doorasho qof iyo cod ah, iyadoo xilli yar ay ka harsan tahay isla markaasina aan gebi ahaanba loo diyaar garoobin. Doorashadaasi oo dhammaan saamilayda siyaasadeed iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ee shaki ka muujiyeen suurtagalnimada ah inay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo qof kasta oo shacab ahay codayn karo. Maamulka madaxweyne Farmaajo muddadii ay jirtay kama shaqayn waxyaabaha suurtagelin kara in ay doorashooyinkaasi qabsoomto, iyadoo dalka ay ka jiraan xaalado saamixi karin in la qabto doorasho qof iyo cod ahi. Haddaba ilaa shan qodob ayaan u kala dhigaynaa. Lambar kow, dalka waxaa haysta qeybo badan oo ka mid ah cadowga argagixisada ee Al-Shabaab. Maamulka Soomaaliland oo ku dhawaaqday madax bannaanida balse weli aanan helin ictiraaf, sidaa daraaddeedna doorasho kasta oo qof iyo cod ahi oo laga qabto Soomaaliya oo aan ku jirin gobollada waqooyi waxay daliil u tahay in Soomaaliya ay ogolaatay gooni isku taagga walaalaha reer Soomaaliland. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo iyana qaadacay nooca doorasho ee uu rabo madaxweyne Farmaajo, isla markaasina gebi ahaanba gaashaanka u duruuray, ama tiro koobin muwaadiniinta ka qayb qaadanaya doorashada 2020-2021, iyadoo la og yahay in Soomaaliya ay ku nool yihiin ajaanib aad u fara badan sida Itoobiya, Tanzaniya, Kenya iyo Yemen, suurtagalna ah in la adeegsado ajaanibtaasi inta ay socoto doorashooyinka qaranka ay qof iyo cod ahi. Dowladda federaalka Soomaaliya ma awoodo sugidda amniga guud ahaan qaranka, sidoo kale xuduudaha dalka waa ay furan yihiin, dhaqdhaqaaqyadaasina lama kontarooli karo, iyadoo la og yahay in dowladda Itoobiya ay aad u wadato madaxweyne Farmaajo garabna istaagan tahay. Suurtagalna ay tahay in 5 milyan oo oromo ahi ay Soomaaliya soo galaan si ay doorashada ugu qayb qaataan, maadaama uusan jirin sharciga qeexaya yaa muwaadin ahi yaa ajaanib ahi, isla markaasina 5 milyan ay madaxweyne Farmaajo u codeeyaan, halkaasina lagu yidhaahdo madaxweyne Farmaajo ayaa Soomaali kala barkeeda u codeysay. Haddaba intaas iyo in kaloo badan ayaa ku horgudban doorashooyinka qof iyo cod ahi in la qabto muddada kooban ee u harsan madaxweyne Farmaajo. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo fara badan laga muujinayay tuhun weyn oo laga qabo in xiriir hoose ay kala dhexeeyo Al-Shabaab, maadaama labada dhinac ay xiriir toos ahi la leeyihiin dowladda argagixisada ee Qatar, isla markaasina inta badan lagu eedeeyo Ayatullaha Fahad Yaasiin inuu xiriir hoose la leeyahay Al-Shabaab. Warar hoose oo laga helayo madaxtooyada ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay qayb ka qaadan doonto ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo, sidaasi daraaddeed ma jirto walwal laga qabi karo in ay carqaladeeyaan doorashooyinka la filayo inay dhacaan oo qof iyo cod ahi. Tuhunka kale ayaa ah Daacish iyo ururka Al-Shabaab, midna war kama soo saarin damaca dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in la qabanayo doorasho qof iyo cod ahi, taas oo daaha ka rogaysa wararka hoose ee laga helayo madaxtooyada inay yihiin kuwa wax ka jira una dhow xaqiiqda, isla markaasina ilaa iminka Shabaab maysan ka hadlin doorashada qof iyo cod ahi, meesha lagu qabanayo iyo siday u dhacayso. Al-Shabaab weli loogama adkaan gudaha Soomaaliya, iskaba daaya waxay kontoroosha canshuur ay ka qaadaa degadda Muqdisho. Haddaba sidee suurtagal ku tahay in la qabto doorasho qof iyo cod ahi oo ay ayaga raalli ka ahayn? Mise madaxweyne Farmaajo ayaa qorsheynaya bilaabashada doorasho qof iyo cod ahi marka ay carqaladeeyaan argagixisada Al-Shabaab oo xasuuq ba'an ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed in uu dhaho dib ayaa loo dhigayaa doorashada? Hadda ayaana ka hadleynaa nooca suurtagal ay tahay in la qabto. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ma wuxuu qorsheynayaa in cabsida laga qabo weerarada Al-Shabaab awgiis in ay dadweynaha u soo bixin doorashooyin, oo wuxuu rabaa in uu koox abaabulo oo ka kooban dadka barakacyaasha ah in ay doortaan, kadibna uu sidaasi madaxweyne ku noqdo, samarkaasina halkaasi uu yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed ayaa i doortay? Waxaa u malaynayaa in shacabka Soomaaliyeed ay intaasi ka garasho iyo akhli badan yihiin, isla markaasina ay ka muujin doonaan taxadar aad u sarreyso. Marba madaxweynaha waqtigiisa gabaabsiga maraayo uu carqaladeynayo doorashada qaranka 2020-2021. Si kastaba ha ahaatee, xogtaasi hoose ayaa iminka laysla dhexmarayaa, isla markaasina waxaa hubaal ah inay Al-Shabaab halkaasi difaaci doonto ama sanaadiiqda halkaasi ay waardiyeyn doonto ilaa iminka maysan ka hadlin
maadaama siyaasada dalka oo aad u hadalhayo doorashooyinka mar walba wixii siyaasiyiinta isku qabtaan ururka al-shabaab war ayay kasoo saari jireen. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale dib u dhigatay furitaanka duulimaadyada dalka iyo sababta keentay oo lasoo saaray warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahinada qaar, ayaa sheegaya in dib loo dhigay furitaanka duulimaadyada dalka oo muddo dheer hakad ku jiray saameynta caabuqa 19. Duulimaadyada Soomaaliya ayaa lagu waday inay si rasmi ah u furmaan maanta oo Isniin ahay 8-da bisha, hase yeeshee waxaa dib loo dhigay ilaa toddobaadka dambe, sida ay inoo sheegeen xubno xog ogaal ah oo ka tirsan wasaaradda duulimaadka. Shalay Galab ayaa warqado loo diray shirkadaha duulimaadyada dalka, taasi oo loogu sheegay inay dib u dhacday furitaankii duulimaadyada dalka. Sababta keentay dib u dhaca ayaa lagu sheegay cillad farsamo, islamarkaasna la xalin doono maalmaha soo socda, sida aan kasoo xiganay xubno xog ogaal ahi oo ka tirsan hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Muddo ka badan 2 bilood waxaa hakad ku jira duulimaadyada Soomaaliya, waxaana sababta lagu sheegay arrimo la xiriira caabuqa 19 kaas oo weli ka jira Soomaaliya iyo meelo kale oo dunida ka mid ahi. Xasaasi ah oo shalay ay wada yeesheen madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray Xasan Sheikh Maxamuud, Sheikh Shariif Sheikh Axmed, islamarkaasina la kulmay mursal guddoomiyaha baarlamaanka, hase ahaatee qodobo xasaasi hor dhigay. Wararka naga soo gaaray ayaa sheegaya inuu kulankii ka socday ama u dhexeeyay guddoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo hogaamiyay xisbiga mucaaradka, islamarkaasina ka wada tirsan xisbiyada madasha xisbiga qaran, islamarkaasina qodobo xasaasi hor dhigay. Kulanka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan hooygiisa kula yeeshay Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud ayaa, sida aan xogta ku helayno, looga hadlaya doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii ay waqtigooda ugu dhici lahaayeen, islamarkaasina buuqii doraad ka dhacay baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo ujeedooyinkii ka dambeeyay khudbaddii madaxweyne farmaajo. Madaxda madasha xisbiyada qaran ayaa Mursal u gudbiyey mowqifka madasha ee ku aadan in doorashooyinka waqtigeeda ku dhacdo iyo sida ugu habboon looga gudbi karo marxaladda kala guurka ee dalka uu galay, islamarkaasina kacdoon shacab qaarkood ay bilowdeen. Sida ay sheegeen ilo waradii lagu kalsoon yahay, kulankaasi ayaa ah mid qorshaysnaa oo madaxweynayaashii hore si gaar ahi ula yeesheen guddoomiyaha labada gole ee baarlamaanka, waxaana ay ku hormareen guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal, islamarkaasina qodobo xasaasi halkaas isku afgarteen. Kulanka ayaa imaanaya iyadoo uu jiro walaac xooggan iyo warar sheegaya in guddoomiye Mursal uu madaxweyne farmaajo ka ogolaaday muddo kororsi kadib cadaadis xooggan oo la saaray, islamarkaasina kursigiisa qalqal la geliyey. Muddo kororsiga ay damacsan tahay filla Soomaaliya ayaa hirgeli karin haddii uusan ogolaan guddoomiye Mursal, waxaana wararku ay sheegayaan in Mursal lagu cabsi geliyey inuu kursigiisa xildhibaanimo weyn doono haddii uusan aqbalin qorshaha madaxtooyada filla Soomaaliya ee madaxweyne farmaajo. Guddoomiye Mursal ayaa waxaa deegaan doorashadiisa ay tahay Koonfur Galbeed oo uu madaxweyne ka yahay Cabdicasiis Lafta Gareen oo laga maamulo filla Soomaaliya, islamarkaasina aqbali doono dalab kasta oo uga yimaado madaxweyne farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiye Mursal ayaa cadaadis xooggan lagu saaray inuu aqbalo in waqti lagu daro islamarkaasina baarlamaanka la horgeeyo. Guddoomiye Mursal ayaa waxa uu aad ugu cabsaday haddii uu waqtigiisa dhammaaday in uu doorasho soo gali karin, maadaama iminka guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed uu yahay nin madaxweyne farmaajo saaxiib lah, islamarkaasina lagu magacaabo Faqi. Sidoo kale waxaa madaxweyne ka ehsaan sheegnabo Lafta Gareen, isla markaasina filla Soomaaliya laga maamulo. Wixii faahfaahin dheeraad ah ee ku soo kordho qodobada ay soo saaraan xisbiga madasha qaran, wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa, fadlan nala joog. Dhinaca kale, James Iswam oo war ka soo saaray tallaabooyinkii ay dhowaan qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey tallaabooyinkii ay dhowaan qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ee wax looga qabanayo musuqmaasuqa. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa 4 June waxay meel mariyeen istaraatiijiyadda la dagaalanka musuqmaasuqa ee 2020-2023. Istaraatiijiyaddan ayaa waxaa looga gol leeyahay in lagula dagaalamo musuqmaasuqa, lagu xoojinayo sumcadda hay-adaha, isla markaasina lagu dhiso hannaan ku salaysan tayo oo lagu xaqiijinayo daahfurnaanta maamulka maaliyadda dadweynaha, sarena loogu qaado la xisaabtanka, islamarkaasina bannaanka la keena cid kasta oo musuqmaasuqda. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay ku biirto, islamarkaasina saxiixdo axdiga qaramada midoobay ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee UNCSC. Waxaan soo dhaweyneynaa sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go'an tahay in la dagaalanka musuqmaasuqa, islamarkaasina ay u dhisayso aaminaadda lagu qabo hay-adaha dowliga ah. Waxaa sidaasi qoraal uu soo saaray ku yiri ergega gaarka ee qaramada midoobay ee Soomaaliya, James Iswam.
Tallaabooyinka waa kuwo muhiim ah, isla markaasina xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya wuxuu ku dhiirigelinayaa laamaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay qaadaan tallaabooyin dheeri ah oo lagu ilaalinayo laguna ballaarinayo daahfurnaanta sumcadda iyo xisaabtanka maamulka maaliyadda dadweynaha, ayuu yiri. James Swam ayaa intaasi ku daray inuu filayo in lagu dhaqaaqo fulinta ballanqaadyadaasi, isla markaasina dowladda ay ka dhabeyso isla xisaabtanka, isla markaasina musuqmaasuqa ay gebi ahaanba ciribtirto waa haddii ay dhab ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya.